لا بأس طهور إن شاء الله. الله كو عافية ولا لا. يا رجلن أرك جنية CCTV دو مركي ما سوغلن قبر داس لقراعة وحا لغسو ساري يا دركي ذا هوستيس وحيابة آد أبضان أوي دوكان كان كحديث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبتي غالي واحد لنا سبح وناكسن قلب وناكسن هبي وناكسن وحكست كوتا وناكسن حكور جينا ضع أحمد قمال أنت أنا مقال كسن نبض كوتا ودمتو وجوهرين بأبريد كنا سأقول سعد مال أنت أفر مقال سبسكرايب سار صدق كل مقال كان لايك كري أدي يوم مش تجمع وناكسن أوكي جاي سيدا مقال سر كسر تي مقال كان سوي والله وقذب حاب أقول درنا تعلن تولعشن الفنان كين جامع إيه قذب كلابات أو أريم معجزة أو مقدسة كذا عادي ومقالك وهذا اللي أنت بدنا بره بلش هذا أفر إلى واتنك الساعة لصورة فذي حتى داد دوت مقال كاسي وحلاقي يابا إنه أديت كا ياوي أوكي أنت كين جامع إن سوشيال ميديا وركو جرو إلهي هرتو مقالك يبغرون كم ديجو وعلي ولاشين كين جامع حالته لسه كجرتا نقول جري وده حيسا أديت أيوه حنوصل إسلاه عافيو كين جامع وبلادن وحنوصكرتا المجرد كروح كود عي فنان الدان ولي بو لو يسبع كور ميلا هس بسوس عرته هس تاس عيا تيدتن أديكو هنك بناين كل كيستك واحد جوي سيد شاك تتك جرسي إن واي ونكسنت حالة ده دا لكن حتى محلي كين جامع إن وحنوصنا إسا لكن حنون كصح ذا إيه هاي لما جرنا عيو بل سيس بتاع يو كجرتا هرتو عكو جرنا بشي شعبان ولي بو إن رمضان كي با كابي نقصو هايو maalmo qeyraysan ku jirna markii ilaahay caafi walaashay kin jaamac iyo dhamaan bo intii kale ee xanuusan ayadana waxa dhili lahaa walaashay maadaama xil fiican lagu jiro ramadaankina uu soo haayo shacbaan ka sii baxeyno xanuun uu ku soo wajahay iska toobad ka fankiskaaga bax sida uu sharma boy go'aanka uu kaga qaatay adigana go'aanka kaga qaada ku dhili lahaa because nafta meel ma jirto oo maanta xanuunka ku soo haayo een waxa laga yaabaa in ilaahay sabab uu kaga dhigi karo marka adigu fanki ku jira dad dhimatid xanuunkeeda leeda nafta meel ma jirto in intee ma lama kara marka waxaan kuula tali lahaa ani ahaan ina fanki iskaga baxid fanki waa ognahay wuxuu yahay waa dambi qofka maanta ugu la doodayo fanki dambi ma aha haduu jiro waa gooni balse fanki inuu dambi yahay and everyone waa ogyahay taas qof kasta taawi ogta marka walaashayn caafimaad taama ilaahay ha siiyo aan u soo wada duceyno insha Allah nafta meel ma jirto waan xanuunsan karaa bilaadana nahna xanuunka hayma garan karo laakiin dadka qaar hadda qofkan kale wuxuu leeyahay wadna xanuun ayaa haya ayuu leeyahay wadna xanuun kale wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu halista badan adduunka qiimeynta la sameeyey waxaa la sheegay dadka adduunka joogo ee xanuunsada boqolkiiba fiiriya 89 waxaa la wadna xanuun u dhintaan bal ka waran boqolkiiba 89 la siiyay wadna xanuun halka 11 kale ee soo hartay la siiyay xanuunada kale marka walaashay ilaahay caafimaad taama siiyo caafimaad taama urjeedna insha Allah okay muqaalka xiga muqaalka aan idin ka dhaxbixi doono aan idin dhihi doono daawada waa la yaabaysa inna lillahi wa inna raaji ilaahana ceeben haweeney tuuga ah ayaa muqsi lagu qabtay oo dukaan u dhacday haweeneydi hadba markii la qabtay kaamirooyinka ay soo qabteen la fatashay la baaray waxaa laga soo saaray alaab tira badan gorgorod ayay wadatay intaas oo alaab ay ku xiratay marba waxaa sidee haweeneydan ya muqdisho meesha ka dhaceen marka waxaa sidee haweeneydan wax ku raran macnaha gaari miyay intaasoo alaab sida u gashatay waa la faqaan sabad waxba ka soo baxay sabad waxba ka soo baxay waxba ka soo baxay muqaalkan daacad waxa daawatay 16 house waxa ku daawatay 410,000 barsaamada uu leeyahay fiir muqaalkan muqaalkan ka dhaxbaxaya inta aad ka dhaxbixin koor qof kasto ganacsada wuliga ha aaminin dumar iyo ragba dad qaar waxay aaminsan you know in rag kale wax dhacaan balse rag wax dhaco waxa ka daran dumar ka qaar kood oo haday ku dhacaan marba soo jeesaneen bal muqaalkaas oo dhameystir ay ka dhaxbixay waa kan ay la daawada abaay abaay arhaweenku ya raglan arki jirnay CCTV da dumarkii ma soo galeen gabadh dhaas la garaacay waxa laga soo saaray ya dharkeeda hostis waxyaabo aad u badan oo ay dukaankan ka hadisay wiilka dhalinyarada ah ee ciil iscelin waayay ayaa gacanta ula tagay haweeneed marka bar sidee wax u dhaceen kaamira CCTV ayaa duubtay dukaankan suuqa bakaaraha ku yaala codka kaamiradan waa mid shaqeynaya
waxa maqli doonta shanqarta sheekada iyo sida wax u dhacayaan oo idil daawasho wacan أنا أعرف
انا ما شاء الله.